السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هري وحاضر ما هذا علينا كل جن مملكة إيو شعب كجلمدوب كارهان خير نوسم الرب سيد وانا أحسن نوسو دويين. أي واحد في المدى له آتي آت كا أي نوت سين قلبي جودة يدجعل كا يسمع المدى يودن المدى نوت سين آت يا آت يا وكما هذا علينا سو دويين تود وانا أحسن sida soo kale waxaan u mahadcelinaynaa maamulka iyo shacabka degmada Cadaado oo martigelisay maamulka Galmudug qayb weyn ka qaatay dib u heshiisintii Galmudug ay soo gaartay soo gaarsiyeen heerkan aan maanta joogno aad iyo aad u mahadsanahay intaas kadib maanta waa maalin taariikhi ah waa maalin aan u fadhino aan maalin u fadhino goobtan dhamaystirka dib u heshiisinta ama heshiisinta maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna wa Jamaaca ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho sanadkii la soo dhaafay December 7-deedii soo raali ahaa 7-deedii December 2017 sanadkii la soo dhaafay waa maalin reer Galmudug ay ka baxayeen kala qaybsanaanshaha iyo colaadda iyo colaadaha ka jira deegaanadan muddo dheer heshiiskan maanta waxay muujinaysaa inay tahay guul kulli u soo hoyatay kaliya ma aha Galmudug ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed waa mid albaabada u furtay nabadda wadajirka iyo wax wada qabsiga reer Galmudug mudanayaal iyo marwooyin heshiiska aan maanta aan dhamaystirayno waa mid ku yimid biseel siyaasadeed iyo tanaasul ay la yimaadeen madaxda labada dhinac oo ugu horreeyo madaxweyne xaaf iyo sheekh maxamed shaakir waa mid labada dhinac ay uga tanaasuleen qayb ka mid ah xilalka ay hayeen waxa weeye waa waxaan hore loo arag siduu sheegay mudane xaaf awooddiisii wuu dhimay sheekh shaakirna awooddiisii waa ka tanaasulay marka waa cashar kulligeen ay tahay inaan wax ka baranno heshiiskan wuxuu soo maray jideer oo ay ugu horreeyeen in loo kala dabqaado labada dhinac waxaa jiray shirar ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo la isugu soo dhaweynayay Ahlu Sunna wa Jamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug waxaanan si gaar uga mahadcelinaynaa dhinacyadii heshiiskan ka soo qaatay soo fududeeyay ay ugu horreyso dowladda Jabuuti iyo ururka goboleedka IGAD dowladda waa la helay Jabuuti mar walba ay arkaan inaan dhutinayno waxay isku dayaan inay garabka dhaqabtaan waa inaan si gaar ah uga mahadcelino iyo urur goboleedka sida gaarka isku xilqaameen ee IGAD waa mahadsantihiin walaalayaal heshiiskan maanta waa mid bilaaw ah oo u baahan in la sii wado lana qanciyo cid walba oo wax tabanaysa inaan qancino oo aan ugu tagno meelahooda si aan u dhisno dowlad goboleedkan aan u xoojino een uga shaqeeyaan horumarkooda ay uga shaqeeyaan heshiiska maanta waa mid bilaaw ah saan sheegay waa inaan cid walba aan u tagno dhammaystir ma aha hawshu hadday noo bilaabatay waxaan rabaa qof walba inuu qaybtiisa ka qaato tanaasulkan bilowdayna aan sii wadno hadduu eebba yidhaahdo heshiiskan maanta hore loo seexay wuxuu gogol xaar u ahaa in la isku daro labadan maamul iyo labada ciidan oo aanuga aan maanta soo arkay si ay ula dagaalaan ay u cirib tiraan
qolooyinkan khawaarijta ummada Soomaaliyeed dibka ku haysa oo aan uga horeyno meelaha ay haystaan ku hareen dowlad goboleedkan galmudug ma xamili karto inay isugu darsanto culays colaadeed iyo mid dhaqaale xumo inay isugu darsanto. Waxaan markhaati u nahay intaan soo soconnay sidii ay u burbursanayd jidadkii la dhisay sannado ka hor 27 sano inaan waxba laga qaban oo meeshii loogu talagalay in loo socdo nusaac ay qaadanayso in loo socdo saacado fara badan. Mudanayaali marwooyin, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gacan buuxda ka siiso dowlad goboleedka galmudug sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskan, loona dhisi lahaa hay-adaha maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, loona xoreyn lahaa degmooyinka ka maqan gacanta galmudug. Dib u habeyn buuxdana loogu sameyn lahaa ciidamadeeda. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada deriska la'ah ee Puntland iyo Hirshabeelle inay iyaguna sidii la sheegay ay kaalin mug leh ka qaataan dib u heshiisiinta dadka waalahooda oo muddo dheer colaadda ku jiray. Saas darteed waxaan u magacaabaynaa hadduu eebo yiraahdo guddi dib u heshiisiin ah uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta hadduu eebo yiraahdo. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaasha, inay ka qayb qaataan taabagelinta heshiiskan iyo dib u dhiska hay-adaha dowlad goboleedka galmudug. Ugu dambeyntii, heshiiskan waa mid u baahan in maamulka iyo shacabka galmudug ay gacmaha isqabsadaan, iska iloobaan waxyaabihii hore u dhexmaray, si wadajir ahna uga marin dhaliyaan heshiiskan taariikhiga ah, una soo wada jeestaan dhismaha iyo horumarinta gobolkan oo runtii dib u dhac weyn ku dhacay 27 sano lasoo dhaafay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan noo ballana inaan dhaqangelinno dib u heshiisiintan. Soo maaha? Soo ballan maaha? Annagana waa naga ballan inaan gacan siino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.